wafdigan ka socday safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo uu hoggaaminayay wakiilka qarabada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Iswaan ayaa maanta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdiaxiis Xasan Maxamed Laftagareen safiiradan oo ka kala socday dalalka Mareykanka, Jarmalka, Ethiopia, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD ayaa muhiimadda socdaalkooda daarnaa xoojinta amniga wax ka qabashada dadka abaartu ay saameysay maamulka dejinta dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdiaxiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horreyntii warfidiyeen kala hadlay kadib markii uu soo gabagabeeyay kulan ilbaabada u xirnaa oo dhinacyadu ay yeesheen. Ballaaran oo uu hoggaaminayo SRSG-ga Mr. James Iswaan iyo safiirro ambassadors safiirro badan oo beesha caalamka ka socda oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Ethiopia iyo safiirada European Union inta wafdigaas ballaaran oo loo yimid. Runtii aad aan ugu faraxsannahay inay xilligan aynu soo booqdaan, waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay, iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalism-ka, iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu samayn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa, sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyadii bulshadii la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiican ay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka loogu gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalahaan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyadii bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badan ay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahadcelinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii, wakiilka qarabada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Iswaan ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadeliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Once again, Mr. President, thank you for your time and your willingness to meet with us all today. It has been very much appreciated and we look forward to continuing our engagement with you and in the efforts of your administration to bring peace, stability and development to the people of Southwest.